wuxuu yidhi sixiroolaan ahaa, dadkuna ima aqoonin. Sixiroolanimadayda markuu wuxuu yidhi waxaan adeegsan jiray shayaatiintan oon dadku u diri jiray. Cajaa'ib fara badan baa ku sugan marka qaabku shayaatiinta u diri jiray. Jinniga marka uu dadka galahayo, mid waa mid uu ku tumanhayo qofkan isagoon adkaar akhrisanin buu isaga tuman, masuu dhex geli. Midna waa mid maaragtay un si kale ugu yimaada, midna waa mid ay sixiraalayaal iyo shayaatiin insi ay soo dirto. Waa shayaatiin jinni aho, shayaatiin insi ay soo direyso. Asaga marka midka ugu khatarsan waa kan dee shayaatiinta insiga ay soo direyso oo qofkan kusoo direyso. Wuxuu leeyahay marka qof aan aathaartiisa qaadanno oon wixiisa dhan ururino oon sixirki ay dhiman tahay in la fuliyo, waxaan dirinaa buu yidhi shayaatiinta, shayaatiinta aadi qofkii inay soo dhibaan. Qofkii laba mid waa, waa qof diinta Ilaahay ku toosan oo adkaartii sidaahayd u xafidsan oo adkaartii Ilaahay akhriya, qofna waa qof aan adkaar ka warqabin. Midkaasi de dalaqa iska dhihi. Qofkii laakiin adkaarta akhrinahayay, shayaatiintii markay u dhowaadaan wuu ka qarsoomi, maba arkahayaan buu yidhi. Markaasay nagu soo noqonahayaan buu yidhi. War sheekh shay ninkii waaba arki weynaba saa uu arkayni markaan u dhowaanay khalaas waaba naga xijaamay. Haddana maradadan dirinaa buu yidhi, almarada waa nooca labaad, waa ka xog badan yihiin shayaatiintu yidhi. وحفظاً من كل شيطان مارد. المرد أن تري نابوية مرد ذي مركة قفك ويقول دوانا هيان كوي انت اجر سيدان ان ودو كدو ويقول سنة هيان لكن هذا نوو كحجام يا ابو يرد هذا الكي سنة ويمقليا. وإنسان كمحافظ على الأذكار وينوسا نقول هيان ابو يرد وحن حولي عالم الجن بانكو قادي بري ان أذكار سنة تتك وحفظه intaan sixiraha caalam aljinni baan ka soo bartay buliya qabla sunna intaana toobadkeenu sunnada ku arkin. Markay nagu soo laabtaan maradadiina arrintiisu way culus tahay qofkan. Marka cafaariida la diri alcifriit, qaala cifriitun min aljinni, shayaadiintay ka mid yihiin u adeegahaya. Cafaariidaan dirinaa buu yidhi, haddana waa noocii ugu xoog badnaa. Cafaariidii markay aado oy u dhowaato way arkayaan mana ka qarsoomahayo, laakiin malaa'igta ilaalinaysay arkahayaan ayaga. Malaa'igta qofkan dhowraysay arkahayaan mana ku dhacaan inay u dhowaadaan, ayagiina waa soo noqonahayaan buu yidhi. Marka waa noocii ugu darnay cafaariidda ahaa. Waxay leeyihiin sheekh, ninkii malaa'ig baa ilaalinaysa, kuwaan marka kuwaan kalaan jinni u naqaanaa buu yidhi, laakiin kuwaan cafaariidda alruuxaaniyiin baan u naqaanaa buu yidhi. Fi lislaax ruuxaaniyiin waxaan ku yiri oo soo ruuxaan adinka malaa'ig ma tihidin. Waxaana lagu qanciyo yiri markii nala barahay waxaan inay sirta khudaamu aayaat khudaamu suura yihiin oo ruuxaan yihiin, war soo adinka ma tihiin malaa'ig adinkaba. Marka wuxuu yiri haa, malaa'ig hadii waa nahay, laakiin waa malaa'ig cidaam, waa malaa'ig waaweyn, waa kuwa ilaalinahayo, imaan ixtiraamaynaa, marka ma u dhowaan karno. Markay ka tagaan baan ninkaa soo qabanaynaa. Sidii bay marka wuxuu yiri qofkii marka xaaladiisa way cuslaatay. Maxaa lagu sameyni waardiyahaas adag ee qofkaas muslimka ilaalinahaya ee aqwa anwaacil jinni ay waxba ka qaadi waayeen, ma lacagu ku bixiyey qofka? Muxuu sameeyey? Waa markuu guriga ka baxay bismillaahi tawakkaltu cala allah laa xawla walaa quwata ilaa billah, markuu gurigiisa galahay bismillaahi walajnaa bismillaahi kharajnaa wacalaa rabbina tawakkalnaa buu yidhi. Markuu dharka gashanahay bismillaahi buu yidhi alxamdulilah kisaani hada thawb. Markuu subaxdii joogay allahuma bika asbaxna wa bika amsayna adkaartii sabaxdu akhri, habeenkiina galabtiina adkaarul masaabu akhri, habeenkii hurdada hurdada markuu saxna adkaartii akhri. Lacag ma bixin, ciidan meel kale kama keensanin, adkaartan oo ashal maa takuun, bal miraheeda fiiri. Halkaa bay marka qofkii wax kale ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa waa sahlan tahay, xifdiga ilaahi subxaana wa tacaala wax weeyaan annaga isdayacayna maahe. إلهي وحن اسكو إلى النون السيئة.